waxaan kala soo hadlayaa channel-kanagii ahaa Shan Soomaali Show oo dad barateen riwaayado qurux badan iyo baraanka wax kasta oo ka qosashiinayo asxaabay wallahi adiga ku dhisanahay inta subscribe ka hadana waan u mahadcelinaynaa channel-kan ku xiran iyo interview dhehayso subscribe noo saara galabta waxaan la joogaa dad aad u qurux badan asxaab aad u jeclahay waxaan nala joogaa galabta oo martin oo ah team Bello dadkan raggan kalena hore u taqaaneen saaxiibay ah Salmaan iyo Amboon Alaati hadda waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Amboon Alaati adhowahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabta waa in salaamay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa inta maaragtay subscribe dhacday iyo maaragtay inta nala socotaba maantana waxaan soo dhaweynaynaa laba gabdhood walaalahayna maaragtay labadooda ka tirsan team Bello official marka iyagana si qurux badan aan soo dhaweynaynaa iyagana inaan maaragtay si anaga u soo dhaweynay si ka fiican aan u soo dhaweysiin idinka in maaragtay yaan ka farajeynaynaa marka haddana waxaan soo dhaweynaa saaxiibkii Salmaan. Assalaamu calaykum waan salaamay dhammaantiin marka aan horta galabta aad u faraxsanahay waxaa waaye gabdho walaalahay ah aan ugu soo biiray team Bello marka official marka ayagan baa soo dhaweynaa galabta fiidiyoo soo duubnay taasa u weyn marka aad ugu faraxsanahay sida anaga noo soo dhaweysana subscribe noo saarteen uga baahannahay in ayagana loo soo dhaweeyo waayo waa gabdho walaalahayna marka walaashay ku soo dhaweynaa aniga aan iskeen barno aniga waa Bello official waa group isku duuban walaalahayna ayaan maanta soo casuumeen maanta maasha Allah marka walaalahayna u soo casuumeen janaalkooda aad iyo aad ugu faraxsanahay marka waxaan ku soo dhaweelahay walaashayda Bello official. Assalaamu calaykum asxaabta waa idin salaam dhammaantiina waxaa idin leeyahay welcome in badan walaalahayga marna garabkayga aan joogaa maanta waxaa waaye anigana YouTube-kee Bello official in badan waan ila xiriiri doonaa hoosaana soo dhigaa insha Allah bye bye.